انت كذب سؤالي اللي ويديي يو اجنده شركه انت با سي وافئه يعني وقا وضع هذا لي سؤالي ان جوابي كوها بوناي ان سيني ايان رجيني سيدو كدا واجي قدومي امني كان واكون ماتني هاي ماركتي او لها اوتاغن دولة نمدا هي ديبوليسك دولة نمدا هي هورو مركة دولة نمدا ولما يستركة تستورك سيدة سحرة سومالدة بحيث لها سعنك الرجل هاي سينتا اوغا تاغن هاي مكع علينا هاي وحان لان هاي مركة يعني بارلمانكو هدبا وكل هذي تلاب ايونا قاضي تلاب تو قاضينا وحان رجينينا mid Soomaaliyo idil uga mahad celiso ama horumar u horseedo inay naqataan rajaynayna baarlamaanka soo ka dhawaajinaya gudoomiyaha amniga waa baarlamaan Soomaaliyeed Soomaalina kuma kala magna horumarka Soomaaliya 24 sano 2004 ilaa hadda 20 sano in baarlamaanka uu dastuurka u laalaando oo wali uu ku meel gaar aan ku sii nool ku sii jirno suuragal inaba maaha marka waxaan la yaabanahay murashax maguuleysta ah waan la qoon goor guuleysanayo inuu sayntu uga dhaganaado oo wiraado maya tasuurka yaa la diyaarinin yaan tasuurka laga hadlin inuu wiraado asigana uu rabo goorta uu guuleysto oo ku hadlo ama khudbooyinka uu jeedinayo ay kamid noqdaa markastaba inuu tasuurka dhameystirayo war goormaa tasuurka la dhameystira hadii aad daraa tiray oo aad shala tiray oo aad maanta tiray oo aadna biri aad leedahay goormuu dhameystirmaya marka kolbi cudun baa dhameystiri lahaday xilligaasi cidii ilaahay maarato uu ku aadiyo ayaana waajib ka saaran yahay baarlamaankana waxaan leenahay runtii shacabka Soomaaliyeed waxay doorteen min gees ilaa gees baarlamaankay soo doorteen baarlamaanka Soomaaliyeed waxa mas'uuliyad ka saaran tahay sida ay hadda ugu guuleysteen sharciyad badan inay meel marsiiyaan oo maanta cunaqabateyn tuubka naga la qaada sababtay oo cunaqabateynta maxay deen cafiti sababtay oo inaan la aqoonsado horu socona sababtay ayaana waxa ka dhiman dhameystirka dastuurka ka dhiman dastuurka marka dhameystirkiisu shacabka Soomaaliyeed waa idin dabraya ayaan leena baarlamaanka marka dabarka naga fura waa maasantiin abka dahablas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya application ka dahablas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahablas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada